aalaamu alaykum amatlitaabarkaatuabn wanagsandaayaa meel kastoo dunida nagala socotaan w habeenimo ad bisha faria sii galiso sanabbamjwaidagaal aad xoog badan oo maanta ka dhacay magaalada laasaanood iyo xaalada caawa eemagalslasaanod agidoo tirada dhimashada oo marba marasi dambeysa sii kordhaysa a xiigan kusii dhowdaa wararkii ugu dambeeye naga soo gaadaya tirada kakala dhimatay labada dhinacee halkaasi ku dagaalamay somalilan iyo weliba ciidamada cc khaatumo ee dagaalka aadka u qaraar maanta oo kudhexmaray gudaha iyo weliba duleedka magaaladaasi laascaanoodba iyo caawa dhahaaqyada kasocda magaaladaasi nigidona iyo goobihii lagu dagaalamay maanta cidda haatan gacanta ku haysa iyo war kasoo baxay aqoon-yahanka abwaanada iyo weliba waxgaradka bulshada reer somalilan guud ahaanba oo ku aadan dagaalka aadka u adag ee kasoconaya magaaladaasi laascaanood iyo taliye mahad cambaashe oo maanta xiradiisi weerar lagu qaaday iyo halka uu haatan ku sugan yahay nigidoona iyo weliba horarkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya somalilan oo amaro cusub duldhigtay magaaladaasi laascaanood iyo waxa la filan karayo in ay dhacaan saacadahay nagu soo aada iyo galbeedka gobolka city dagaal aad u adag ayaa weli ka soconay iyadoo axmarada iyo weliba kooxaha canfartu la sheegay inay iskaashanayaan oo dagaalka ay haatan ku mideysan yihiin iyo soomaalida oo gurmad adag uu soo gaadhay saacadihii lasoo dhaafay qodobadaas iyo qodobo kaloo faafaasan ayad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiib beel soo dhawaada aan ku bilownay warka naga soo gaaaya magaalada laas xaanod ee xarunta gobolka sool ayaa sheegaya in maanta magaaladaasi uu ka dhacay dagaal aan waxba la isula hadhin islamarkaana labada dhinac ay iska dileen tiro aada u badan waxaa la sheegay khasaaro aada u ballaaran uu ka dhashay dagaalkaasi maanta dhacay iyadoo dhinac dhinac kale uu ku eedeynayo inuu weerarka dhankiisa uu soo qaaday somaliland ayaa sheegtay in ay weerar kala kulmeen kooxaha dhumaalaysanaya gudaha magaaladaasi laas caanod waa siday hadalka u dhigeen waxaana ay sheegeen in xeryaha ciidanka ee galbeedka iyo waqooyiga ku yaala weer lagu qaaday oo hub culus loo adeegsaday somalilan maaysan xaqiijin in lagala wareegay qaar kamida xarumihiicidanka ay kasugnayeendulamagadas nodwaeegen in aaaro aadubalaaandaaydagaaaasxmagaalada kadagaalamaydinaca kale atumayawaay sheegeen in dagaalka ay somalilan soo aadayamarkaana ay jab xoog badan ku gaasiiyeen balseouuagudaamagala nodaiinaaa weerarka ay qaadeen ciidamada haatumoislamarkaana ay weerar kuqaadeen saldhig uu deganaa taliye cambaashi oo kamid ahaa taliyayaasha ama saraakiisha ugu saraysa ciidanka somalilan xerada uu deganaa taliye mahad cambaashi ayaa weerarkaasi lagu qaada islamarkaana ay ciidamada khaatumo gudaha u galeen oo ay la wareegeen guud ahaanba xaruntaasi ama xeradaasi deganaayeen ciidamadaasi iyadoo ciidamadu aysagabaxeen kadib markii dagaalku uu adkaaday dhibaatooyin aad xoog badana la gaadhsiiyey wararkaah ayaa waxay intaasi ku darayaan in khasaare aada u ballaaran uu geystay dagaal rawaal celisah oo ay kusoo qaadeen ciidamada somalilan xeradaasi oo ay doonayeen inay mar kale dib ula wareegaan wax ka badan siddeetan qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen gudaha xaruntaasi ama xeradaasi weerarka lagu qaaday oo labada dhinacba ka tirsanaa waxaase la sheegay in kudhowaad afartan iyo shan ka mid a dhallinyaradi dagaalamaysay ay halkaasi ku dhinteen oo meydadkooda lasoo bandhigay si kasta uu xaalku haadaba sidoo kale somaliland ayaa khasaare aad u balan u garay dagaalkaasi maanta ka dhacay gudaha magaaladasi laas xanod labada dhinacba waxba laisuuma reeban ookasaaro aadu balaaan ayaa lays gaadsiiyey welina magaaladu waxaay ku jirtaa jawi cakiran oo dagaa waaana meelaaqaar laga maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo weliba hubka culus oo weli daryankiisalaga maqlayoqybokamimgadaanodgdmuqatayin xiiganay gashay fowdo abadanasidaa xaalku u muuqanayowaaana ah ay gud aaabamagaaladaasi wajahaysa xaaladii ugu adkeyd eaid a wajadosiadakadeganku aynoo xaqijiyeenaaa oo rajo ka qabay magaaladaasi in ay nabad noqoto ayaa guud ahaan la sheegay in xiligan ay kasii niyajabayaan kadib markii ay waayeen xitaa wax waawaanaya wadaxaajood ah oo labada dhinac u bilowday oo laga dhursugi karayo in ay nabad kusoo dabaalaan magaaladaasi ilaa scaanood waxa ay wararka intaasi ku darayaan in somalilan haatan ay kasii quusanaysontiiywadaaaoodkiiywiba xabad joojintii ay somaliland ku dhawaaqday oo ay sheegtay in ciidamada somalilan iyo guud ahaama maamulka somalilan ay hirgelinayaan oo ay markasta ku taagan yihiin waxaana maanta waraadiiay soo saarenamawarsaafaea soo saarensomalilan ku eexnaa in somalilan weli ay ilaalinayso xabajoojintii iyo weliba in aanay dagaal ka ridin gudahamagaaladassaanood balse warar kasoo dababaxay oo xoga oo hoose ayaa sheegaya in madaxda somalilan ay maanta shir degdega yeesheen kadib dagaalkii lagu soo qaaday taliya mahad cambaashe xeradii uka degana magaalada sanood waaanarintaasdalisa ciidan fara badan oomagaalada kusugan hareeraheeda ay haatan ka dhiidiyan oo ay diidaan in ay xeryahooda ku sugaan weerarada kaga imanaya dhanka ciidamada khaatumo waxaana ay ciidamadu sheegeen inaanay sii dhowran karin in loona baahan yahay in la fasaxo oo dagaal toos ah lagu kala calafqaado balse waxaa dhinaca kale soo baxaya weli digniina ku aadan in magaaladaasi dagaalka laga joojiyo oo labada dhinac ay dib u fikiraan oo xal aan dagaal ahayn la keeno waxaana kamid a dadka baaqyadaasi diraya aqoon-yahanka abwaanada iyo weliba waxgaradka reer somalilan oo magaalada hargeysa kusoo saaray bayaan ay guud ahaan ku sheegeen in ay dadka magaalada laasaanood ku dagaalamaya ugu baaqeen in dagaalka la joojiyo oo guud ahaanba xal aan dagaal ahaynloo keeno dadkaasi oo si deg deg ah arrimahaasi loo hirgeliyo haddii dagaalkuu sii socdaan dhibaatooyin aad u xoog badan ay wajihi doonaan shacabka iyo weliba dadka magaaladaasi laascaanood ku noolaaba waxaa dhinaca kale warsaxaafadeedkaasi ay soo saareen aqoon-yahanka iyo abwaanada iyo guud ahaan waxgaradka somalilan ku qeexna in ay isku sheegeen in guud ahaanba waxa ka dhacaya magaaladaasi laascaanood iyowixii horey uga dhacayba ay mas-uuliyadeeda qaadayso oo ay ku fashilan tahay xukuumada somalilan w sia hadalkaigee waaanaay sheegeen in aan cidinaah looga heybaysanayn ana sheegeen in xukuumada somalilan ay iyadu ka dambeyso dhibaatooyinka kadhacaymagaaladas las xanood waxay soo qaateen fashil siyaasadeed iyo weliba diidmadii heshiiskii khaatumo iyo somalilansanadiiagu heshiiye heshiiskaasi oo tacab iyo wakhti badan la geliyey xukuumadii siilanyana ay soo iraandirisay balse ukuumadamadae musabixi cabdi uu ganafka ku dhiftay oouu diiday guud ahaanba in heshiiskaasi la hirgeliyo iyadoo uu daba socdo cali khaliifka laydna uu goodka ku galay waxaa dhinaca kale ay sheegeen in fashil amni uu kajiray magaaladaasis od ukumada somalila aytahliweyda ama ay guud ahaanba kariweydan magaaladaasi ay sugto amnigeeda oo dilal kala duwani ay ka dhacayeen taniyo marky ukmadmala wareegtamagaldasa noddad farabadanna lagu dilay oo ahaa indhihiiiyo wliba dadkii ugu macquulsanaa ee xitaasomaliauarnay xitaa soo bandhigto dadkaasi dilalka geysta iyo idaay yihiin iyo ay sameeyeenba dhinaca kale waxa ay sheegeen oo qodobka saddexaad ahaa dilkii rayidka ee dadkii ku mudaharaadayay magaaladaasi laascaanoodle sida nabada ugu mudaharaadayay daroonkoodana ku muujinayay islamarkaana si aad ugasoo horjeeday dilalka joogtada ee lagu hayo dadka indheergaradka ee magaaladaasi laas caanood arimahaas oo isbirsaa somalilan waxa ay u maaraysay si hayrumas-uulnimo ama guudahaan aan la aqbali karin ayay ku sheegeen aqoonyahanka iyo weliba abwaanadaasi soo saaray warsaxaafadeedka magaalada hargeysa ka soo baxay waxaana ay sheegeen in xukuumadda somalilan la ilaaya haatan ay ku fashilan tahay amniga magaaladaasi laascaanood loona baahan yahay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya haatan ay qoriga tiiriyaan oo ay miiska wadaxaajood ka imaadaan si mar kale fursad loo siiyo nabadda iyo xasiloonida